guddiga gaadiidka iyo duulista hawada ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan su'aal weydiin ah maanta xarunta fil Hargeysa kula yeeshay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziye Ciqaal iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda duulista rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya kulankan ayaa su'aal weydiin adag la hor dhigay wasiirka iyo mas'uuliyiintii la socotay oo ku qotama shaqaaleysiinta 11 xubnood oo laga shaqaaleysiiyay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale su'aal la xiriira shilalka soo noqnoqday ee ka dhaca gudaha garoomada dalka masajira muxuu ahaa waaxdi wasaaradda u qaabilsanayd baaritaanka shilalka noocaas ay wasaaraddu muxuu ahaayeen shaqadaas waxa iska leh muxuu ahaa wasaaradda shilalka diyaaradaha waxyaalo badan baa keena cimilada iyo hawada keenta cilad farsamo keenta cilad beelood baa keenta way badan yihiin ciladuhu kala duwan cilad diyaarad ku timid ama qofka wadaayay uu keenay ayaa mar walba keenta cilada san ognahay waxa jirta in diyaaradaha localka ay wadankan ka shaqeeyaan xaaladooda ka warqabna qaarkood aan loo ogolayn inay Soomaaliya ka baxaan diyaarada dhamaanta dib u dhacda waa noocaas ay ka duusho muqdisho nairobidaasoo laga leeyahay ma aadi karto marka ay dhacday ayaa sameeyey shaqaalihii tawarka joogay maxaa la yidhaahdaa ama injineerada hadda injineerka ay wasaaraddu sheegtay ama cid kale oo agaasimayaashii ka hooseeyey ama shaqada lahaa waa adigaba ka mid ah dambiga qaadatay oo ama isku casashay ama loo xiray ama ma jirta dawrad la og yahay dawrada final check waxaa sameeya pilotka pilot in command asaa ka mas-uul dawradan inay duulayso marka ugu dambeysa ninka injinka shida waa asaga horta qof isku xiraa bam oo hawada isku qarxinaa ma jiro marka hadduu og yahay inuu ku dhimanayo bikos hawada lagama badbaado hadduu og yahay inuu ku dhimanayo horta ma duulinaa taas horta meesha ka saar dayuradan shanta bisha May ayay eje kasoo baxday South Africa ma soo baxday Kenya ma aadi kartana meesha ka saar South Africa ka timid intaasoo wadanay oo flight kusoo samaysay dayuradan Kenya lagama leh Soomaaliya iska leh Soomaali registered aircraft waa taasoo meesha ka saar marka kulligood waa warka suuqa factsku waxa waaye reportkii ku qoran tahay sigis oo Soomaaliya iska leh nin Soomaaliya iska leh dayuradu waa cusbeed factory-geedii ama warshadii soo saartay ilaa hadda la shaqeynaysa Brazil soo saartay wasiir ma noo sheegi kartaa qiimaha lagu bixiyo ee saxda ah driver license-ga iyo shatiga wadaha gaadiidleyda haday noqon lahaayeen gaadiidka caadiga ah iyo bajaajleyda lacag $200 oo license lagu qaado aniga ma maqal 76 dollar $25 aya qasnada dawladda ku dhacda oo service lagu bixiyo license oo lacagta laga qaado driver license ka waa $6,500 soma taa laga qaado baabuurta soma taa baabuurta aan loo sheegtaan license baabuurta bajaajta soo leysi ma license ka waa 61.5 oo baabuurka Abdulqadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho MashaAllah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121